waxaan cod suganahay inay naftooda iyo maalkooda u huraan cadowga qashinka leh xoolihii naga dhameeyey. Laba maalmood oo toddobaad walba ayay bulshadani muruqooda isugu geeyaan muujinta bilicda xaafadaha ay degan yihiin iyo jidka laamiga ah ee isku xira garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo gudaha magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Howlaha ugu muhiimsan ee ay qabtaan ayaa ah jarista geedyahuudka ama caligaroobka iyo buuxinta laamiga meelaha jaban, iyadoona hooshoodu ay sare u qaaday bilix soo celinta xaafadda loogu magacdaray Dhuusamareebta cusub oo xilligan deegaansigeeda uu noqday mid loo moodo magaalo ka mid ah Galmudug. Waxaan la dagaalaynaa nadaafaddaas oo isugu jirta wixii qashina oo ishu qabato oo dhulka yaalla ama geed saaran iyo geedka la yidhaahdo iska baxay ama geed jin qolaba si u taqaano. Waad aragtaan in badan maalintii toddobaad aan shaqaynaynaa. Wixii naga dhiman inaan ku dhammaystirano inta laga soo hadlay ayaanu qaban karnaa oon awoodi karnaa. Wixii aan ka awoodno inaan qabanno ayaan diyaar u nahay. Intaan laga soo hadlay oo raggii iga horreeyay ka soo hadleen iyo intii ay ka tageen intaba wixii aan karaan keenay inaan ka qaadanno cidii walaalaha noogu timaado aan soo dhaweyno. Geedaha dadka iyo duunyadaba geed kale inuu usoo dhasho u diiday inay la dagaalamaan laamiga awoodda saaraan wadooyinka iska qurxiyaan dhulka dhisaan magaalada ayagaa iskale maaragtay dad bini aadanaho ajanabiyaho dal kale iyo dad kale ka yimid lama leh. Waxaan dadweynaha xaafadaha jooga u codsaynaa annagu waa isku tashan shaqada. Waxaan rabnaa inaan hore usii wadno shaqadan. Waxaa wada oo haya waa dadkii oo tuulada oo xaafadda tuulo qarax. Marka waxaan rabnaa haddii laa yidhaahdo inaan sii wadno maadaama aan ka soo go'annahay magaalada oo waxa waaye aanaan magaaladii ku darsanayn aysana na soo gaarin ololaha iyo waxa ka socda magaalada. Waxaan go'aansannay iskiyana annagu inaan u shaqaysanno. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka soconayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ololahan uu qayb ka yahay isku tashiga bulsho ee ka socda magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.